waa tahay daawadayaal mar kale kulan wanaagsan idil ahaantiinaba meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaaraya halka kan waa r t n tabintayada tooska ee barnaamijyureedkeena aroriya suuban ayaad la socotaan warbixinada iyo dhacdooyinka kala duwan ee cabdiqaadir maxamed mowge ee tabintayada hordhaceed idinla wadaaga ayaanu haatan gudagalaynaa inaanu idinla wadaagno faahfaahintooda iyo macluumaadyada kale ee ku dhex jira si aanu iyaga oo dhammaystiran idinkugu soo gudbino waxaynu ku bilaabaynaa muqdisho iyo tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyadoo ra-iisul wasaare rooble sida muuqata uu kala diray guddiyadii doorashada dadban ee labada kun iyo labaatanka waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo ku saabsan tallaabada rooble iyo goorta la qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku kala diray guddiyada doorashada dadban ee heer federaal heer dowlad goboleed iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ujeedada kala dirista guddiga doorashada dadban ku sheegay inay dhammaatay shaqadoodii sida uu ku yidhi fariinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya isaga oo uga mahad celinaya dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka dadban waajib gudashadoodii qaran ayaa waxa uu si rasmi ah u kala diray dhammaan guddiyada doorashooyinka dadban ee labada kun iyo labaatanka iyada oo xilgudashadooda ku ekeed doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kuraasta haatan ka bannaan baarlamaanka ama kuraasta sabab kale u bannaanaata inay maamuli doonaan guddiga doorashada ee madaxa bannaan oo ku shaqaynaya isla habraacii hore loogu soo doortay baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku socota dhammaan guddiyada doorashooyinka dadban ee labada kun iyo labaatanka ee heer federaal heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ujeedo kala dirid guddiyada doorashooyinka dadban ee labada kun iyo labaatanka ee heer federaal heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku meelgaarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay heshiisyadii habraacyadii doorashada oo qeexayay in muddo howleedka guddiyada doorashooyinka ay ku eg yihiin soo gabagabaynta doorashada labada aqal markuu xaqiijiyey in doorashooyinka heer federaal ee dalka si habsami leh ku soo gabagaboobeen 15 March 2020 kadib markii labada aqal ee baarlamaanka 11aad ay doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu xiriiray qodobka 1aad ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isagoo uga mahad celinaya dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka dadban waajib gudashadoodii qaran ayaa waxa uu si rasmi ah u kala diray dhammaan guddiyada doorashooyinka dadban labada kun iyo labaatanka iyada xilgudashadoodu ku ekayd doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qodobka 2aad kuraasta baarlamaanka ay guddiyada go'aamiyeen in dib loo soo doorto ama bannaanada sabab kasta ha ku dhacdee waxaa doorashadoodu maamulaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyaga oo raacaya isla habraacyadii horey loogu soo doortay baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobka 3aad xeerkani waxa uu dhaqangelayaa liidamarka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya sida muuqatana waa uu saxiixay aynu ka soo laabanno fariinta rooble ee ah inuu kala diray guddiyadii doorashada dadban ee labada kun iyo labaatanka ee dabcan go-aanka rooble marka la fiiriyo iyo xilliga lagu soo beegayba dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka jira caasimadda hadalhayn badan ayaana abuuraysaa marka loo fiiriyo go-aanka ka soo baxay rooble booye oo barnaamijka la daadihinaya ayaa barbarkeyga fadhiya bal cabdiqaadirow warbixintan waad akhrisay guux badanna runtii oo xagga siyaasadda ugu jiray maxaa isku soo beegay tallaabada rooble ee kala diradda guddiyada maxaa socday cabdiruuso dabcan waa mahadsan tahay maalmihii u dambeysayba dee waxaa la sugayay un keliya sidii iyo warka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo bixi doona maadaama uu isagu ahaa shaqsigii soo magacaabay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal shaqadooda intuu badnayd intii xoogga lahayd way dhammaatay marka laga reebo kuraas la harkiyey waxaad moodaa marka tallaabada hadda uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ku kala dirayo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal inay daba socoto un soo gabagabeyntii doorashada dalka oo 15-kii bishan hadda dabanqadeeda aan ku guda jirno magaalada caasimadda ee muqdisho lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud taasina ay keenayso in guddigaasi doorashadoodii maadaama ay ahaayeen guddi waqti kooban uun soconayay
ay halkaas ku soo gabagabowday marka waa wax la filayay in guddiga doorashooyinka uu ra-iisul wasaaruhu kala diri doono waana wax la filayay dabcan inay shaqadoodii intii ugu badnayd ay soo gabagabowday marka laga yimaado kuraas ama dabcan inta la ogyahay hal kursi oo doorashadiisa ay guddiga doorashooyinku tilmaameen in dib loogu noqon doono oo habraacyadi loogu talagalay uusan soo marin isla wararkaasi ayaan dabcan ku sii socon doonaa guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal dhowaan ayuu dabcan sida aad warbixinta horeba ku daawanayseen ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla warqadu kasoo saaray u tilmaamay in gebi ahaanba uu kala diray guddigaasi balse waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in guddiga doorashooyinka xubno ka mid a dhowaan uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla kala diray iyo sidoo kale xubno ama ergo ka socota fahad xaaji yaasiin daahir oo ah matalaha ama ninkii ku guulaystay kursiga lagu magacaabo hob eber 86 oo degaan doorashadiisu ay ka dhacday magaalada beledweyne ayaa dabcan waxaa la tilmaamay in warar hoose ay sheegayaan in guddigu ay qorsheynayeen inay fasaxaan gebi ahaanba kursigaasi balse warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay ka hortimiday haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in fahad yaasiin loo fasaxayo kursiga uu horey ugu guulaystay ee hob eber 86 kaasi oo guddiga doorashooyinka dadban ay horay gebi ahaanba ugu tilmaameen doorashadiisa mid waxba kama jiraan ah ila ku dhow guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa iyo dabcan ayaa la sheegay iyo sidoo kale guddi ka socday dhinaca fahad yaasiin oo ah ninka loo doortay hob eber 86 ayaa la sheegay in uu wadahadal u socday saacadihii ugu dambeysay kaasi oo dabcan agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliyeed fahad xaaji yaasiin daahir wararka ayaa sheegaya in wadahadallo u socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan guddiga iyo sidoo kale erga ka socotay fahad yaasiin kasoo ay kusoo gabagaboobeen ama ay soo gabagaboobeen meel wanaagsan oo laysku afgartay in la fasaxo dhammaanba hannaanka loo marayo fasixitaanka guddiga ama kursiga fahad xaaji yaasiin daahir guddiga fiid oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa horey ugu guulaystay in la baabi'iyo natiijada rasmiga ahayd ee kursiga hob eber 86 waxaana ay keentay in fahad yaasiin aan la siinin kaarka aqoonsiga iyo shahaadada fiid oo sababtay inaanu ka qayb qaadan doonin doorashada guddiga guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha oo uu banaag joog ka noqday warar kale waxa ay tilmaamayaan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminayso xaliima yare ay qabanayaan doorashooyada kursiga fahad yaasiin iyo dhammaan kuraasta kale ee bannaanaad ama bannaanaada xaliima yare ayaa horey u sheegtay in sharci darro ay tahay hakinta kursiga fahad yaasiin iyadoo tilmaantay in hanaanka kursigaas uu kusoo baxay ay tahay mid sharciga waafaqsan marka loo eego hanaanka ay kusoo baxeen kuraastii isaga ka horreysay ama kuraastii ka dhacday guddoomiyaha ama dabcan sidoo kale gobollada kale ama maamul goboleedyada soomaaliyeed ee doorashada lagu soo doortay xubno ka mid a xubnaha matalaya ummadda soomaaliyeed gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare oo in dhowaalaaba ay ka socotay soomaaliya ugu dambeynna lasoo gabagabeeyey idrus warkan iyo warkii aad akhrisay markii laysku daro kursiga fahad yaasiin rajeynta in la guulaya mar xalimeeri ayaa lagu wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka hore ayay u tilmaantay in kursigu uu sharci yahay hadda mar haddii iyada loo gacan geliyey ma la filan karaa in fahad yaasiin uu heli doono kaarkiisa aqoonsiga xildhibaan abuqaadir waa mahadsan tahay marka xaqiiqda siyaasadda loo yimaado iyo runtii dhab ahaanba wararka runtii ku xeeran arrimaha siyaasaddaba kursiga fahad yaasiin xaaji daahir waxba ugama duwana kuraasta kale ee runtii isla beledweyne iyo jowhar iyo gaalkacyo iyo garowe iyo boosaaso iyo kismaayo iyo ceelwaaq iyo baydhabo iyo baraawe iyo runtii dhuusamareebba lagu soo doortay ilaa kuwa xamar lagu doortay waxba ugama duwana isla habraacyadii unbaa la maray isla heshidii unbaa la maray isku qaab bay u wada dhaceen xaqiiqadu waxay tahay kursiga fahad dano iyo ujeedooyin siyaasadeed buu u xayiran yahay loo hor istaagay una u dhaqaaqi waayo waa wax jira
ilaa ay haddana arintaasi ayuuna runtii ku waayay helitaanka kaarkii aqoonsi ee xildhibaanimo uuna uga qayb qaadan waayay guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay ee dalka oo tii guddoonka baarlamaanka iyo tii madaxweynuhuba. Waxaynu ognahay haddii fadeexad doorasho la tilmaami karo ama wax lagu suurayn karo, madaxa TCL waa mid loo dhigo oo dhacday ma jirto. Sida la wada ogyahay, shahaadooyinkoodii waa la sii diyaariyey, waa la sii kaxeeyey, wuxuu dhan waa la ogaa habkii wax u dhaceen. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu waxay tilahdaa dabcan la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, waa sida muuqata. Marka aad wixii adiga aad rabto aad xaalaysan karto, wixii aad rabina aad xaaraantamayn karto, waa wax iska jira. Marka kursigaani sidiisaba hadda dood sharci ah oo u xaniban yahay ma jirto, heshiis uu baalmaray ma jirto, wax la oran karo waa uga duwan yahay doorashooyinka lama hayo, oo aan ka ahayn in isaseeg siyaasadeed uu dhacay uu jiro uu taagan yahay. Marka ugu yaraanna waxaad moodaa in Rooble haddii aanu carabaabno ra-iisul wasaaraha xilgaasiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda xafiiska jooga, runtii isaga ayaa shaqsiyan ay dib ugu soo laabanaysaa doorka diidmo iyo xanibaad ee kursiga kan. Isaga ayaa guddiga hormuud u ahaa, saameyn ku lahaa xubno kasta oo kursigani ka hadlana, isaga ayaa eryay, isaga u dhexmaray xubno ka mid a dabcan isha guddiga, iyo xataa waxaa aada loo xamanayay wasiir waxbarashada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan Cadaala iyo wasaaruhuba inay door muuqda ku lahaayeen maamulada iyo maaraynta guddiyada doorashooyinka, ama ha noqoto guddiga xalinta khilaafaadka, ama ha noqoto guddiga doorashooyinka dalban ee heer federaal. Taasna waxay muujisay runtii inay iyagu ahaayeen maskaxda ka dambaysay fariin kasta oo xubno guddiga ka mid ay soo saaraan oo kursiga lagu xalaalayn rabo, in iyaguna runtii ka hortagaan oo ay beeniyaan. Marka kolley guddiga xalimo yaray oo guddiga doorashooyinka ah ayaa la eegaya haddiiba doorkooda iyagu uu noqon doono oo loo madax banaanayo sida xaalku u noqdaba, runtii waqtiga ayaa sheegaya. maxay uga dhigan tahay Faadi Yaasiin in guddiga doorashooyinka heer federaal ama guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranku ay kursigiisa go-aan ka gaaristiisa ay la horreegaan? Isagu markasta wuxuu isu arkaa dabcan duumano siyaasadeed oo weliba nin isaga la aaminsan yahay inuu door ku lahaa magacaabidiista ama keenistiisa ama runtii inuu recommendation siyaasadeed ka bixiyo runtii inuu maanta dhibana u noqday buu isu arkaa. Wuxuuna aaminsan yahayba runtii gooray ahaataba runtii inuu kursigiisa heli doono. Laakiin waxaad moodaa weli jaalanta siyaasadeed baa jira oo runtii muuqda oo u dhexeeya Rooble iyo Fahad. Waxaad ka arki kartaa in weli uusan dagaalkooda dhammaanin. Rooble dhowr jeer buu markii doorashada madaxweynaha ay dhacday ilaa hadda buu wareysiyo bixiyey, marar warbaahintu la hadlay, markastana ereyga milkiile ayuu runtii carabkiisa ku soo celceliyaa, taasoo muujinaysa weli in dagaal cidi ku dirir ah runtii uu socdo oo u dhexeeya Rooble iyo Fahad. Laakiin Fahad lama arko, ma hadlo, isma muujiyo, runtii isma qeexo weli. Laakiin waa nin gubanaya, waa nin runtii si kasta loo garba duubay, si kasta runtii loo hor istaagay, haddana weli dee aad buu u rafanaya oo nin isdiiba ma ah. Marka isagu hadda wax wuxuu maray waa halgan, libintiisa siyaasadeed iyo guushiisa iyo shaqsiyadiisa waxay caddaanaysaa maalinta Fahad kursigiisa la fasaxo, buu Rooble iyo cid kasta oo caqabad ku noqotaba uu ka adkaanay. Laakiin inta ka horeysa dee halgan socda cidi kama hordhici karto dabcan natiijadiisa. Inta hadda la ogyahayba guddiga doorashadii Soomaaliya way soo dhammaatay, guddoonka oo la tilmaamay inuu Faadi Yaasiin ka qaybgalay doorashadiisa waa soo gabagabowday, madaxweynihii waa la doortay. Inta hadda u hadhay baarlamaanku waa in ay xeer dejin iyo sharciyo ay soo saaraan kala duwan, kuwaas ayunbuu qayb ka noqon doonaa waa laleeyahay Faadi Yaasiin. Inkastoo ay dadka qaarkood ba leeyihiin markii horeba kursigan ku shaqeeyo uma uu tastegin ugu yaraanu xasaanad ku helo oo uu nafsadiisa ku ilaaliyo ayuu kursigan u doontay. Faarax Sheekh Cabdiqaadir hore kursiga ugu fadhiyey waxaa la tilmaamay inuu magaalada caasimada ee Muqdisho joogo, ilaa iyo hadda kursigaas oo laga qaatay ama doorashadiisa Faadi Yaasiin uu tilmaamay inuu kusoo guuleystay ama guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle ay tilmaameen kamuusan hadlin. Baarlamaanka inuu hadda soo dhex fadhiisto Faadi Yaasiin oo uu golihii loo diiday inuu doorashadiisa ka qayb qaato uu dib ugu soo laabto, ma wax cusub bay keenaysaa mise shaqadiisi way dhammaatay uu Faadi Yaasiin ku dhexlaa guddiga? Haddii laga hadlayo shaqada iyo sharciyada baarlamaanku ma dhammaan, oo afar sano ayaa u dhiman oo runtii ay shaqaynayaan oo ay jirayaan afar sano, wax badan weeye saameyntii runtii siyaasadan way muuqan karaysaa. Ujeedooyinka ugu waaweynaa ee Fahad runtii arrintiisa waxay ahayd
ويران intirada xildhibaanada nabad inoo ay korrato in ugu yaraan gudoonku ay qabtaan oo waxaad ogtahay hadda si guud waxa la oran karaa labada dhinacba ee runtii nabad inoo ay gudoonka baarlamaanka labada aqal ee ma isna helin xubno ee runtii ay filaysay taasna waxoogaa juhdiga waxay isugu geysay in la fasaxo kursiga faad tiina way dhici kari weyday marka faad haduu baarlamaanka soo galo saaxiibkiisa farmaajo ku jira baarlamaanka oo la jooga ee kulli rag filada wada jooga haddana runtii xarunta fil hargeysa ee wada joogi doona isku arki doona marka wax cusub ma ahan bilow weeye hawl cusub weeye isla arintaas baarlamaanka dhexdiisa ayaa haddana runtii halgan siyaasadeed iyo loolan kale cusub runtii uu ka bilaaban doona marka wax laga hordhici kara ma aha laakiin shaqo waa weli hawlo ma dhammaan faad yaasiin oo ku soo laabta waa soo gabakabeynna faad yaasiin oo ku soo laabta golaha shacabka oo kaarkiisii aqooneed hela oo aqoonsiyad hela oo baarlamaanka soo dhex fadhiista caqabad ma ku noqon doonaa shaqada madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoonka hadda loo doortayba dhammaantood marka loo fiiriyo galaangalka siyaasadeed iyo sida xildhibaano badan ay u aaminsan yihiin oo laleeyahay haddii faad yaasiin uu ku soo laabto golaha shacabka waxay noqon doontaa in sharciyo badan oo xasan sheekh maxamuud uu doonayay inuu ka marsadana la waayo sidoo kalena ayba dhici kartaba in gudoonka golaha shacabka laftigiisa ay khilaafaad lagu dhex abuuro oo xildhibaanadu ay kala jabaan horta waxaa wadataa mogow mudaxweedkii hore madaxweyne xasan sheekh labadii kun labaatankii faad aanan xildhibaan ahayn buu runtii saameyn ku lahaa ee uu marar badan hormuud u ahaa ee olole dabcan karanaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo aada looga gelgelay marka fahad inuu baarlamaanka ugu jiro inuu kaa maqan yahay horta labaduba saameyntiisa waa jirtaa oo wax la xaqiri kara ma ahan wax jiro muuqdo weeye haddii uu kuu soo galana dabcan dee nin markii horeba gurigaada dibaddiisa wax kara rogayay hadduu gudihii yimaado dee waa hawl kale oo qofaa saalan karta ma ahan marka wax kastaa la filan karaa wax kasto marka waxaad ogtahay hadda baarlamaanka loolanka ugu badani wuxuu noqon doonaa horta dabcan koox siyaasadeedka ama koox diimeedka damujadiid oo hadda UPD xisbi la yihahdo ku midaysan madaxweyne xasan sheekh maxamuud u yahay inabada nool buu runtii ka dhexayn doonaa laakiin sida ay ka dhigan tahay haddii tiro ay noqoto waxaa banaanaya nabad inoo laakiin iskaashiga iyo isbahaysiga UPD ay xubnaha kale la samaysatay maamulada kale iyo xubnaha kale ayaa saacideeyay mooyaane tabar iyo tiro kale malaha kuma dhammaan la odhan karaa xubnaha golaha shacabka ku jira ee nabad inool ka tirsan xasan sheekh maxamuud durbe magacaabistiisa eedamo badan baa yimid waxaa la arkay inta badan madaxtooyada oo hadda magacaabistiisii ay gabagababa marayso oo agaasimayaashii madaxtooyada intooda badnayd ama shaqaalihii uu magacaabay waxaa lagu eedeynayaa isagoon durba gaarin nidaamkii dowladnimada hoose u dhacdhicin in inta badan ama dadku hayba ama dad ay qabiil ahaan wax markii 4.5 loo fiiriyay ku qaybsadaan in ay taladii madaxtooyada uu u gacan geliyay rajo badan oo dad soomaaliyeed ay qabeen hadda ay arkayaan ay tilmaamayaan ama social media markaa u fursata ay leeyihiin xasan waa xasankii 2012-kii baa maanta oo 2022 la joogo 10 sano kadib nagu soo laabtay arrintaas iyadu maxaa ugu sheegi karaa daawadayaasha boga waa maadsan tahay doorashada ka hor oleyada jiray oo xashiq uu ku soo caanbaxay xasan caadiyanba dadku de way yaqaanaan siyaasiyiintu way yaqaanaan soomaaliduna way taqaanaan in siyaasadda ku cusub ma ahan mudaxweedkiisa hore waxaa aada looga xusuustaa in ay koox abaabulan oo isku xiran ay ahaayeen qofka madaxweynaha ka madaxtooyada ka shaqaynaya kan gudoomiyaha gobolka noqonaya kan gudoomiyaha degmada noqonaya kan ku-xigeenka noqonaya kan xitaa agaasimaha nadaafadda noqonaya waa koox runtii ilaa iyo gunta hoose wada giijisan oo ishaysta waxoogaa way adkeed in koox aan mabda-ooda iyo runtii soomaalida kale ah xitaa inay soo dhex gasho waxaan ognahay in gudoomiyaashii degmooyinka ugu badnaa iyo gudoomiyaashii gobolka banaadka soo maraba iyo hay-adihii garsoorka iyo waxyihii kaleba runtii inay ahaayeen koox abaabulan taasaa keenta sawir ah in nimankan aan shuraako siyaasadeed iyo bahwadaag golo dowladeed dabcan lala noqon karin tii iyadoo guuxaasi uu jiro ayaa beriyihii doorashada ololaha waxaa soo baxday in xubno xildhibaano ay yidhaahdeen war nimankan degaaridooda jawaab buuxay meel laga raaco malahan waa tii xasan sheekh uu yiri dabcan weliba markii uu khudbada jeedinayay gaari tareenaa sida oo aanaan buuxsamaynin soomaali dhan wuu qaadaa marka durbe waxaa la isweydiiyey degaarigii dabcan waxaad moodaa inuu yaro buuxsamay welina dadkii badan uusan qaadin marka afayeenka madaxtooyada hadda ku magacaaban ee cabdikariin cali kaarba wuxuu yidhi gaarigu weli weeye sababtoo ah yaan la hordhicin dad badan baa dhiman oo
ay tahay marka wasaaraha la magacaabo marka xukuumadda la meel mariyo ba fursado badan ay iman doonaan laakiin hadda shaqada la magacaabintooda u badan waa sax oo waxa weeye in hal beel lagu xagaliyo ama hal dhinac ama hal qolo ama hal daraf laakiin tusaale ahaan hadda laba qofood oo kale agaasimaha madaxtooyada iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha waxay kasoo jiraan labadooda koonfur galbeed ninka ku magacaaban la taliyaha siyaasadda isaguna wuxuu ka soo jeedaan umaleynaya galmudug agaasbaxweynka madaxtooyada wuxuu ka soo jeedaan umaleynaya hirshabeelle la taliyaha amniga qaranka isagana dabcan isla koonfurtan baa lagu xaglin karaa ama muqdisho iska dheh ama dabcan xataa galmudug xataa waa la odhan karaa laakiin weli waxaad moodaa in dad badan ay waxtabayaano laakiin hadiiba deegaanku inta badan waa kala duwan yahay laakiin waxaad moodaa in ha qabilan ama markii loo fiiriyo habka ay soomaalidu wax ku qaybsata hal meel bay wada galayaan hal balood bay dabcan ama hal meel bay kusoo wada koobmaya marka midda ay inta badan dadku wax iska weydiinayaan waxaa weeye waxaa xitaa la leeyahay dadka qaarkood hadda markaad ama meelaha lagu sheekaysanayo iyo sidoo kale wararka aad arrilayso ra-iisul wasaaraha imaan doonaana waxa uu samayn doonaa tallaabada waxa xasan maxamuud sameeyo in xafiiska uu isagu markaa uu la wareegi doono ee roobla uu kala wareegi doono in isagu shaqsiyaad isagana ku dhow ama beeshiisa ama kaba agdhow oo isagana saasoo kale ay hal meel wax ku qaybsadaan oo kale inuu keeno lagumana eedayn karaa la yidhi dabcan marka loo fiiriyo dee madaxtooyadii soomaaliya sida ay hadda ugu badnaanba hal qabiil ama hal reer ay ugu urursantay haddii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisuna ay saasoo kale noqoto dee wax lagu ahdan kara maa leeyahay oo madaxtooyadii baa ugu horreysay dhibaatooyinka ugu badan ee jira madoba waxaa ka mid ah in soomaalidu uu dabar siyaasadeed dhex yaalla maanta dee haddii la yidhi xilka iyo xooluhuba beel baa lagu qaybsanayaa waa wax adag oo cid kasta rabta iska dhex aragto marka waa arkeenaa jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxauu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed